Ururka Samafalka arrimaha bulshada ee Haldoor ayaa waxa uu deeq raashin gaarsiiyay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa gaar ahaan degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Raashinka la gaarsiiyay qoysaskaasi danyarta ayaa waxa loogu talagalay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inay ka dhigtaan afur, iyadoo xubnaha mas'uuliyiinta ee ururka Haldoor ay bulshadaasi gudoonsiiyeen kaalmada si raashinka ee loogu talagalay. Intii lagu guda jiray qaybinta raashinka loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxaa la eedaamay eedaanka salaada maghrib ee xilliga afurka, iyadoo ay hawshaasi sii socotay ilaa iyo laga gaarayay habeennimadii. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud Dube, agaasimaha ururka Samafalka ee Haldoor oo xilligaasi ku guda jiray hawsha qaybinta raashinka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ururka Haldoor uu gaadhsiinayay dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: Bismillaahi Raxmaani Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayyidil anbiyaai wal mursaliin. Waa garanay saaxiib bixintii sadaqada bisha barakeysan ee Ramadaan oo aan weli ku guda jirno. Waxa inaga gaadhixay goor dhaweyto xilliga aan garanay saaxiib afur lahayn, kadib afurkii kadib aanu dib hawshu soo galay oo arkaysaana waa xilli habeenimo aan ku guda jirnaa. Insha allahu tacaala waxaa naga ogeysiisa inaanu berito tirabeedmo markaan hawshan caawa dhammayno. Insha allahu tacaala aanu doobi doono warbixintii oo dhammaystiran hal mar oo aanu garanaysahay berito si shi jaraayd ahaana aanu doobi doono saanaan muuqaalka idin kusoo dari doono biidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sidoo kale mas'uuliyiinta ururka arrimaha bulshada ee Haldoor ayaa waxa ay ka xog warrameen sadaqaadka bisha barakeysan ee Ramadaan loogu talagalay kaalmeynta dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Cabdinuur Maxamed Carab, Deeq Cismaan Daahir iyo agaasimaha ururka Samafalka arrimaha bulshada ee Haldoor Cabdiraxmaan Dube ayaa iska daba maray qiimaha ay leedahay in dadka masaakiinta ah la quudiyo bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo u duceeyay dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay mashruuca loogu kaalmeynayo dadka danyarta ah bisha barakeysan ee Ramadaan gudaheeda. Waxaanu bixinay sadaqaadkii lagu soo hagaajiyay dadkii masaakiinta ahaa oo aanu siinay qoysas masaakiina, oonu ugu talagalnay afurintii Ramadaanta annagoo ah ururka Haldoor. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ururka oo ururka ka mid a amaba cid kaleba ha noqote oo ka qayb qaadatay caawinta masaakiinta. Waxaanu afurinay 15 qoys oonu siinay raashin iyo timir iyo saliid iyo wixii u noqon lahaa afur. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta sadaqaadka. Dhammaan way mahadsan yihiin. Dadkiina runtii dad badan oo danyaro oo aada masaakiina jira, dadkiina way sugayaan cid kastoo wax bixin karta. Waxaan fariin u dirayaa cid kastoo wax bixin karta ina ay ka qayb qaadato quudinta masaakiinta. Ilaahay mahad yahay ka gaadhe. Waxaa noo soo gaboobay wejigii koowaad ee bixinta sadaqada. Haldoor wuxuu u taagan yahay mar walba barbaristaaga iyo caawinta dadka tabaalaysan, dadka jilicsan iyo kuwa aan awoodin inay helaan quuto daruurigooda. Waxaan mar walba mahadda Alle kasoo u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaas, cid kasta oo waqti ku bixisay, iyo cid kasta oo juhdi iyo dadaalba gelisay sidii dadka masaakiinta ah ay u soo gashay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoon waxaynin gacanta weyn ka geysaday. Haddii ay yihiin xubnaha qurbajooga ah iyo haddii ay yihiin xubnaha qaranjooga ahba, waan u mahadnaqaynaa maxay tahay gacantii ay ka geysteen ama sadaqaadkii ay Ilaahay hortii ay ula baxeen. Siduu sheegay Cabdinuur Maxamed Carab, qoysas danyara oo ka kala tirsan maxay tahay degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax ayay sadaqadani gaadhay. Guryahoodaanuna ku garaacnay annagoo u eegaynaa siday u kala culus yihiin baahiyaha iyo sida loo kala danyarsan yahay. Annagoo u eegaynaa ayaanu qoysaska Ilaahay amarkii wixii na soo gaadhay aanu gaadhsiinay aanu u kala xulanay ama aanu ku kala dooranay. Waxa weeye bishii barakeysnayd ee Ramadaan baa lagu jiraa, sadaqaduna
ووحى وجوهنا عسى رسولنا عليه أفضل صلوات الله والسلام عليه بشن بركة سنة رمضان صدق هذا آدب وبحن شري آدنا ورنتي ودي رجلين شري مركا وان دي رجلين هنا وانو نود عينينا وانو نا محيه توين أم هذا قينا عد كستا أو محيه توي عنك جيستها وشاس وصدى الشيخان ابن هاي قهري خصنا شعب النور محمد عرب يا أجلس أجلس متى قسم ظاهر لما أنتوا تبع حي سيدي يا مكرنا سهوشي بحين تصدقات كبشة بركيسنا ربضنا يودعين كنتي أختي أنا هوشن بلوني مكرنا سهل حل عصرها أيان كل جرسي وينين لما أن وده كذنها هوشي أنت عاد سوتشي دي إلا فرك بينه كذي إلا حلها بيني ما واحد تضبطها بيني ما يدار هذا بنسيق بيني een wax kalena deemaga hayo dadaalkii magaranaysa Haldoor lagu yaqaanay ee magaranaysa Xuseenimada iyo samafalka aha ee ururka Haldoor ku suntanaa een xubnaha ururka Haldoorna guud ahaan waa xubno muxsineena oo ah dad isku midoobay inay magaranaysa mid xoogiisa barakeysay mid maalkiisa barakeysta iyo mid maskaxdiisa barakeystaba oo magaranaysa sadaqadeystan ka wada een dhamaantoodna waxay magaranaysa dadaal ugu jiraan oo sidii magaranaysa mucaawinada ay dadkooda jilicsan gaarsiinayaan ay runtii noqon lahayd mid magaranaysa marba mar ka dambeysa la sii ballaaray bismillaahi kariim een insha Allah ta'ala waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u ducaynaynaa xubnihii sida firfircoonida leh uga qayb qaatay bixinta iyo magaranaysa la baxa maalkooda ilaahayna waxaan leeyahay maalkiina iyo muruqiina iyo maskaxdiina waa idin barakeeyay bismillaahi kariim ubadkii horeyana Allah idin daayay iyo odayaashaba waxaa aniga intaas ayay iga eegtahay insha Allah ta'ala.